askarigii askari dila inaanu saacaddiisa dhaafin oo aan la aasin ilaa kii kale la aaso. Waa taliyaha maxkamadda ciidanka gobollada bariga ee Soomaaliland, gaashaanle Sar Ismaaciil Cali Faarax Cayseer, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dilalkii kala duwanaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhex dhacayay ciidanka gobollada bariga ee Soomaaliland. Waxaan idinkula talinayaa idinkiinanii hor fadhiya iyo wixii kale ay dhegaysanayaba. Guddoomiyaha ayaa sheegay in tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadayaan cid alaala ciddii ka tirsan ciidanka ee dil u geysta askari kale. Dhinaca kale, waxa uu digniin u diray dhammaan saraakiisha iyo ciidanka ka howlgala deegaanada gobollada bariga ee Soomaaliland. Waxaa ogaataan annagu waxaanu aqaabsannay sharciga, aanu qaabilsannahay sharcigu. Qofka askariga waxaa dhacday magaalada waqtiyada ka mid ah ayaa nin korneyl wuxuu dilay nin korneyl ah. Shantii galabnimo baa laysla aasay geerada markaa maxkamadda haystay. Shantii galabnimo ayaa laysla aasay. Iminka waxaanu boloskaraynay in qofku sarkaalka sarkaalka dila ama askariga askariga dila inaan la aasin ilaa lala aaso aanu boloskaraynay. Taasina waxay imanaysaa marka xukuumaddu waraaqaha ay gaadaan madaxweynaha, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka booliiska, ama dhammaan ciidamada oo dhan markay gaadho, waxaa iman doontaa in ay saacado ay qaadan doonto xukunkoodu. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa kal baqday leedahay kal xishoota male. Haddii dulku bato bato batana waxaa iman doonaa fashil baa imanaya. Saa taas u dhicin, waxaanu go'aaminay imika waraaqaha ka qoray in qofka marka uu dhacdo koli qofku saacad u leeyahay waa dhimanaya. Laakiin ama askarigii askari dila inaanu saacaddiisa dhaafin oo aan la aasin ilaa kii kale la aaso ayaanu barosaskaraynay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo tanakaana laga sugayaa go'aanka oo dee barosaska loo baahan yahay. Haddii aan la soo sharci garayninna waxay noqonaysaa inay muddo qaadato. Si ay muddada aanay u qaadanin ayaa arrintaas lagu tala jiraa. Waxaan idinkula talinayaa idinkiinanii hor fadhiya iyo wixii kale ay dhegaysanayaba dhammaan ciidamada inay ka taxadaraan oo ay tababarkooda iyo dishibiliinkooda lagu daro habkii looga wacyigelin lahaa. Ciidamadu markay lix bilood joogaan ama shan bilood joogaan in tababar la geliyo ayaa loo baahan yahay. Abshir Cabdi Abshiriisi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.